الرحيم. مانتا حشرف إنه حفيز كنوسة بغضي رجزارة حكومة جمهورية فدرالية الصومالية مدن حسن على خيره ني وزير الصعدة بقشدة كوي من وزارة قرشين تا وحقيب كتاي كرمير جود وقسمنا رجزاره وزارة كلا دونة ودنكا دولة ده نحيلها نوسة بندقناي ما نرجزارها وشرحنا حكم الهير كمرة نقالها ودنكو كوع نقالها معيش قيمها معيش ذاك كلا دونة ودنكا قرشها قرن كمش مرايو هيركو مرايو iyo mashaariicda wadanka socota gobolada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyada dhamaantood heerkay marayaan iyo xaaladdu sidee tahay guud ahaan GDP ga wadanka maanta meesha marayo arrimaha soo dhaneeyay wasaaraha warbixin ka siinay waxaan kala warbixin ka siinay maalgashiga wadanka imaaneysa meelaha haysanayaan caqabadaha hortaagan fursadaha jira arrimaha soo dhan waxaan uga warran oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halka warbixin ka jeediyeen ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unugga falanqaynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda marka arrimahaas oo dhan ayaanu wasaaradda soo bandhignay waxaanu kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda wadanka warbixintaas oo muddo socotay welinaan ku dhex jirno ayaa wasaaradda maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan agaasinimada kala duwan wasaaradaha ama wasaaradda insha allah rajaynaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la sheer garayno waxyaalaha kala duwan ee wadanka socda waxaan rajaynaa haddii alle maamaha soo socdaan saasoo kale aan baahin doonaysaan hore ugu baahin jirnay bilka sashan iyo tobankada aan soo saarnaa maciishada wadanka sagaal ka tira qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa maalgashigana waxaa ka warbixin ma ka socota websayte gaarna loo sameeyey marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaanu wasaaraha u sharaxnay haddii alle maxaa rajaynaa gaarsiino saaxiibada kale wasaaradaha kale dowladda iyo dhammaan wadankooda dhammaansantiin.